ومناسبة حريق جركا اسبيتال كهورسيد او لغا دافوري مغالا دمقدشو مناسبة دافور كا اسبيتال كا ايا وحا قوبجو كا اها حلبانو دقاتير اقو يهانو غان عصدتو او ديال دقن ايو قيبها كالي بولشدا اسبيتال كا مانتلا دافوري وحاد كهليسا او ديار كوغو اه قيبها بوكان سعود كا بوكان جيف كا غرغار كا ديك ديكا هو يدا ايو قيبتا دلان كا دلادا لغو كوريو عرورتا دعس كا وقتي قودانه كسو هرمري raajada sheybaarka iyo kombiyuutarka sidoo kale isbitaalka waxaa ka howlgala dhaqtarka cunaha sanka iyo dhagaha dhaqtarka qaliinka guuda dhaqtarka cudurada haweenka dhaqtarka cudurada caruurta iyo dhaqtarka uur ku jirta ugu horeen munaasabada dafurka waxaa ka hadlay jaamac aadan oo kamid isbitaalka waxa uu ka warbixiyay heerarka uu soo maray hirgelinta isbitaalka iyo waqtigii ay geliyeen hadii jirin in aan daboolno ayaan ku aaminayna insha Allah ta'ala isbitaalku hadda waxa joogta dhaqaatiir runtii la dhig karo tayadooda waxa way waa la xuba service aan bixineena waxaan ku rajaynaynaa inuu noqdo patient centered oo dad magaalada Muqdisho in marmarka qaar kood aanan la focus gareynin patientka qofka service ka loo bixinaa la siinayo marka waa maasintiin maanta ma ku qorneen waxa maanta dhan waa ka afeefanaa inaan hadlin laakiin maadaama li waxade rag oo jacal mar jabkayga jira soo dhawaad waxaan taas u bedelaa inaan idinku soo dhaweeyo furitaanka xafladda waa noo furanta inaan dhaho dhaqaatiirta isbitaalka oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali ayaa tilmaamay inay bulshada ugu shaqeyn doonaan sida ugu quruxda badan iyagoona tilmaamay in ay ku soo aadeen xilli baahi weyn loo qabay insha Allah fatihat khayr wa baraka ala jami' nahnu al-atubba al-amilin fi al-mashfa wa kabidaya fi ikhtisasat al-udhun wal-anf wal-hunjura wan-nisa'iyya wal-batiniyya wal-qalbiyya wal-asnan wal-atfal wa jarahat al-izam wal-jiraha al-amma bil-idafa ila al-is'af wal-inaya al-murakkaza lil-khuddaj يسرنا أن نقدم لكم كافة الخدمات المتعلقة بهذه الاختصاصات صباحا ومساء حلبانو مسؤولين كسعودي مامولك قبل كابنادر دقاتير وضيال دقن إيا قويهانو أياشيغي إن لغر جيني يو إسبيتالكا أذيق واحتر له وبلشدو أيكو قناعتو مركا أذياد بان وفر حسانا هاي إن لغفرو إسبيتال نوعان عدا عن أركين نيكو شغيني waxa weyn boona ka bedelaya runtii geesinimo gelin bay u baahan tahay dadka aan ku kalsoonaan waayay waxbarashada deegaankooda caafimaadka oo meel kale aadaya inay ku kalsoonaadaan deegaankooda waxay ka helayaan markii ay jirinin ha laakiin hadda meel walba aad ka helaysa waxaad u aadi jirtay oo kharash ku bixin jirtay dhul fog waxaan aad u hambalyeynayaa iftitaaxa isbitaalka Horseed oo runtii muddo badan aan soo joognay isbitaalka badan oo la furayo aan rajaynayn wax badan uu ku soo kordhin doono maalin kasto dalkeen waxa laga furaa isbitaal wax buu soo kordhiyaa isbitaalka lagu faa'iideyn ma jiro runtii isbitaalka waxa marka laga soo bilaabo xilliyadii burburka ilaa hadda maalin waxba noo soo kordhayay Horseed ku soo dhawow saaxadda caafimaadka ku soo dhawow ilaahay idinkiisana waxa rajaynayaa bulshada midu ka faa'iideysato ilaahay inuu ka dhigo anu ducadeeda waxaan ku daraa habulaalo isbitaalka marka bulaalayaalana marka isbitaalka habulaalo hal bulaalo insha Allah abti meel gelisay runtii Horseed hospital hanan ilaahay uga barayaa inuu kii horumara oo umadda wax weyn ku soo kordhiyo noqdo isbitaaladu waa badan yihiin nimanka yar ma badnee waa nuu yar yihiin waa soo dhaweynaynaa isbitaalka Horseed hospital nooca dhaqaatiirta oo dhalinyarada oo waqtiga badan geliyay muddo labada sano soo waday tacabkii iyo shoodigii ay geliyeen maanta mira dhalkiisii iyo furitaankiisii aan joogno fursad gaar ah noo tahay sharaf ee noo tahay inaan ka soo qayb galno waxaan aaminsanahay inay baahi weyn loo qabo bahda caafimaadka dalka oo aad iyo aad u hooseeyo agaasimaha guud ee isbitaalka Horseed ee Dr. Ahmed Taliil
oo soo xiray munaasabada daafurka ayaa ugu bishaareeyay bulshada Soomaaliyeed isbitaalkan cusub oo ay daafureen bukaan socod habeenii maalin ah heli kartaan dhaqaatiir takhasus kala duwan leh dadka subaxdii shaqeeya habeenkii ay heli karaan bukaan socod xilli kasta ay u baahdaan ilaa iyo habeenkii to alifka marka intaasan saraadka isleeyahay waa baahi wadanka maqnaay oo laga yaabo bukaanka Soomaaliyeed halka saac subaxnimo inuu soo kala ho dhaqtar inuu arko galabkiina uu gurigiisa u raaxo asagoo adeeg ku qanacsan oo san la kulmin marka insha Allah baahida saarna taageerkeenu yahay in inaan buuxino waqtigina aad aanu hayaa qodobad dheer aan soo qortay waxa isleeyahay waa iska soo gaabina macluumaadka inta ugu badan waa heesheen waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qaasatan professor dr amin ganacsa jaamac iyo ganacsa cabdirsaaq oo isleeyahay dadkii back up-ka noo ahaa inaan maanta xafladan qorux ma inoo dhacdo laba sano qorshe aan soo wadnay si guul leh noogu soo dhamaato adinkana waa idiin mahadcelinayaa sidii sharafta leh aanoo soo ajiibteen imaashiyaha sidoo kale waxaa u mahadcelinayaa dhaqaatiirta takhasuskeeda kala duwan leh ee aqbale baahida ah in waddankooda ka soo safraan ay imaadaan waddan ay qurbo ku yihiin si baahiyaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed qayb weyn kaga qaataan sida loo kofar gelin lahaa Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afargeys